madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta daah furay mashruuca biyoole, waxaana soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka galmudug. Ugu horeyn waxaa furitaanka mashruucan ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka galmudug cabdinaasir geelle cilmi, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo siyaabaha loo fulin doono. Waxa uuna xusay in muddo 5 sano ah uu socon doono. Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu dhisi doonaa ilaa 5 warbiyood oo ah nooca ilaha biyaha isticmaalkoodu uu badan yahay ama multiple water source oo laga hirgelin doono oo loogu talagalay qaybaha kala duwan ee kala ah meelo ay dadku ka cabaan, meelo xooluhu ka cabaan, iyo waraabka beeraha iyo wixii lamid ah. Wuxuu sidoo kale dhisi doonaa xarumo bulsho ama community centers. Wuxuu qayb ka qaadan doonaa horumarinta hay-adaha dowladda ama institutional building ayuu sameyn doonaa. Wuxuuna xoojin doonaa doorka haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba, wuxuuna shaqo abuur u sameyn doonaa deegaanada laga hirgelinayo. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay la kulantay mid ka mid ah xaaladaha abaarta ugu daran muddooyinkii dhowaa ee 2016-2017, kadib markii xilliyo isku xiga ay roobabkii liitay guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Qaybo badan oo ka mid ahna waxay la kulmeen biyo yaraan, ba'an iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid dhirta deegaanka, sidoo kale xaalufiin dhanka xoolaha ah oo biyo yaraan badani ay ku dhacday. Sidaas awgeed, mashruucan biyoole hirgelintiisu wuxuu lafdhabar u yahay bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ee reer Galmudug. Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug oo furitaanka mashruucan isna ka hadlay, ayaa waxa uu xusay in uu yahay tijaabo islamarkaana laga faa'iidaysan doono. mashruuca biyoole sidii idiin sheegay waa mashruuc ay maalgelinaysa bangiga adduunka, looguna talagalay inuu wax badan ka qabto dhulka oo manaha ah ee unugul colaadaha. Mashruucan faa'iidooyin tiro badan ayuu yeelan doonaa deegaankeenna. Marka koowaad, sidii la idiin sheegay waa mashruuc tijaabo ah. Waxaa lagu tijaabin doonaa awoodda aan u leenahay inaan fulinno mashaariic ay maalgelinaysa bangiga adduunka ee toosna ay ugala xiriiraysa dowladda Galmudug. Marka labaad, waxay tijaabo noqon doontaa si ay u wada shaqeeyaan wasaaradaha Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, oo si rasmi ah u daahfuray mashruucan, ayaa waxa uu sheegay in uu ahaa mid loo baahan yahay marka loo eego deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dhanka biyo yarida. Waxa uuna u mahad celiyay dhammaanba cid waliba oo gacan ka geysatay. Waxaa la u mahad celiyay halka bangiga adduunka oo lagu deeqay dhaqaalaha ku baxaya mashruuca iyo intii reer ka soo qaadatay qorshayntiisa iyo qaabayntiisa oo ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda Galmudug. Mashruucan sida gaarka gacanta u geystay ama gacanta ku haya inaan dhaahdo u mahadceliyo waxaan waa mashruucan biyoole ahmiyadda uu Galmudug leeyahay waxay ka taabto. Xoolo dhaqatada iyo beeraleyda deegaanada Galmudug ayaa ka faa'iidaysan doona mashruucan haddii uu noqdo mid miro dhala. Wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa wasaarado kale ayaa waxa ay ku dadaalaysaa sidii loo horumari lahaa howlaha noocan ah. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Luuse Marab.